بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. magacayga waa Cantar Said Xuseen. waxaan jeclaystay inaan u duubo cashiro ka hadlaya Excel accounting-ka bacdama uu fildigayga uu yahay accounting. marka waxaan jeclaystay inaan duubo cashiro ka hadlaya Excel accounting oo aad u fara badan oo tixana insha Allah taala cashir ba cashir hadii Ilaahay dhaho. soo marka cashiradan waxa ku baran doontaa hadii Ilaahay dhaho waxyaalo badan oo aad muhiim u ah oo la xiriira Excelka. qof kasta uu og yahay in Excelka aad iyo aad u muhiim u yahay. marka waxaan jeclaystay inaan ka hadlo cashiro aad iyo aad u fara badan oo qof kasta insha Allah taala uu ka dhaxili doono wixii uu jecel yahay amba wixii ahayd inuu barto. so normally waskuna iskuulada wax badan laguma dhigo markii jaamacadaha aan dhiganayna amba iskuulada kale aan dhiganayna amba private aan dhiganayno Excelka si fiican ma uga sheekeeyaan. so sidaas daraadeed waxaan jeclaystay inaan cashiro badan ka hadlo. cashiradan ka hadli doono hadii Ilaahay dhaho insha Allah taala kulleeta waxay noqon doonaan episode badan ilaa 40 way gaari doonaan 40 cashir amba 40 episode hadii Ilaahay dhaho. so marka hadaa wax yar niga tuso waxa kamid ah waxyaalaan ka hadli doono bit cash management ya kamid ah, income statement-iga kamid ah, break-even point-iga kamid ah, depreciation-ka sida loogu sameeyo Excel oo straight line depreciation-ka kamid ah. waxa kale oo kamid ah double decline balance method sida loogu sameeyo ilaahay haduu ku roon yahay cell reference-iga count if iyo functionada Excel-ka uu leeyahay. laakiin intaan cashiradan aan bilaabin waxa muhiim ah qofka somehow inuu ka haysto wax yar oo fikrada wuxuu yahay Excel waa inuu idea ka haysto intaanan cashirada accounting-ga oo Excelka lagu sameeyay intaanan bilaabin. so sidaas daraadeed waxaan jeclaystay cashirada ugu horeeyo inaan uga hadlo horta Excel basics wax loo dhahayo wax la yiraahdo oo ah waa maxay Excel, sidoo kale waxyaalaha yar yar oo Excelka oo qofka caadiga normalka looga baahan yahay inuu yaqaano. haddaadan aqoonin xogaa yar weyn uga adkaa doontaa inaan isla qabsano oo cashiradan aan si wanaagsan u wadno hadii Ilaahay dhaho insha Allah taala. so marka waxaan ka bilaabayaa hadii Ilaahay dhaho horta Excelka si loo kiciyo fahamna. so start ayaa tagaysaa start button aad tagaysaa all program ku dhifanaysaa hadii Windows 7 kugu jiro hadii Windows 8 kugu jirna normally start button-ka oo ku yaalo maxaa la dhahayaa ayaa la taabanayaa start button-ka uu soo kacaya. so marka waxaad tagaysaa Microsoft Office 2013 ayuu jiro waa kii latest-iga Excel 2013 ayaa kicinaysa. normally Excelka markuu soo kaco wuxuu la soo kacaa here oo jeeda hal sheet ayuu la soo kacaa sheet ayaa la soo kacaa. so marka Excelkani normally malaha wax book one waaye mala save gareynin. so si aan u save gareyno oo hadhow datadan ku shubanayno aan u save gareysano waa inaan marka ugu horeysa Excelkan aan save gareysana. okay qaab badan u save garey karnaa button-kan meeshan ku yaalo quick toolbar-ka ku yaalo oo save waa save garey karnaa control s waa taaban karnaa file waan dhigi karnaa kadibna save waan ku dhifan karnaa. okay waxaa jiro function waxaa jiro oo aan ku save garey karno oo ah F12. so marka F12 waa save as waay save as ahaan ayuu sameeyaa. laakiin bacdama workbook-an aanan weli aan save gareynin normally wuxuu u shaqeynayaa sida save-ka camal ayuu u shaqeynayaa. so marka waxaan u bixinaynaa Excel accounting. okay meeshan ku save gareynayno ama place-kan ku save gareynayno normal desktop-kan dhiganaa. haddaan u baahanahay waan ka bedeli karnaa normally meelahan haddii aan rabno inaan sida ku save gareyno documentiga waxaan that's okay fahmno. so marka save ayaan dhigaynaa. okay waxaan rabaa inaan ka hadalno hadii Ilaahay dhaho wax yar waxa ugu horeeya rabno inaan ogaano waxa waaye horta this one is column waaye labo ayuu ka koobmaa Excelka oo ah vertical-kan waa columns waaye horizontal-kan waa rows waaye. so marka column-kii row-ga meesha iskaga imaanaya waxa loo yaqaanaa cell ayaa loo yaqaanaa. so marka cell kasta so marka markii aan column-kan fiirino column-kan B ayaa loo yaqaanaa
cellkan waxaa loo yaqaanaa tree. So marka meesha iskaga imaanayaan waa b3. So marka waa cell waaye, cellka magaciisa waa b3. cell kasta marka magaciisa daarabti inaa ogaatid waxaa ka fiirinaysaa meeshaan yaro kore oo ah name box. name box ayaa loo yaqaanaa. So marka waan ka hadli doonaa haddii ilaahay dhaho insha allah. cellal waxaa jiri doonaa aan magacyo u bixi doono si aan formulooyinka aan ugu isticmaalno, but at this point waa inaa fahamtaa in uu yahay cellkani D7. okay, cell inta hadda ku dhifto. So marka cellka wuxuu ka koobmaa cellal aad iyo aad u fara badan, ma fahmino. cellashiisa aad ayuu u fara badan yahay. So waxaa kaloo rabaa inaad ogaatid halkani ribbons waaye. So home ribbon, so ma garan. okay, insert ribbon, page layout. so marka formulas, data, waxaan dhan waa ka hadli doonaa haddii ilaahay dhaho insha allah markaan excel accountingka markaa si fiican aan u bilaano. laakiin at this time home ribbonka normally wuxuu ogyahay sida waadka camal waaye, inkastoo waxyaalo yar oo zaa'idna uu ku jiro. so waxaan rabaa marka inaan halkaan aan kaaga sheego haddii ilaahay dhaho in aad fahamtid. okay, markii excelka aan wax ku qorayno, haddii aan ku qorno word, haddaan ku qorno normally waxaan u qoraynaa sida caadigaan u qoraynaa. kasoo qaadba magacaan qornay. okay, haddii number aan qoraynana sida caadiga numberka ayaan qoraynaa. so marka waa inaa hal wax aad dareentaa. okay, markii aan magacaan qorayno iyo markaan number qorayno way kala duwan tahay. markaan word aan qorno amba xarfo aan qorno, okay, alignmentka amba meesha uu magaca uu ku dhagayo waxay noqonaysaa cellka dhinaciisa bidix ayay noqonaysaa. so you see, cellka dhinaciisa bidix. markii number aan qoraynana cellka alignmentkiisa wuxuu noqonayaa right ayuu noqonayaa, hadda dhinaca midigta ayuu ku dhagan yahay. so marka differencegaas waa inaa fahamtaa. markii numberaa qortid alignmentiga wuxuu noqonayaa dhinaca midig, amba dhinaca midig ayuu ku dhagayaa numberkaa qortay. saas ayuu u fahmayaa wordkana amba xarfahana markaa qortid amba erey ha noqoto magac wuxuu rabaa noqoto dhinaca midig ayuu galayaa. sometimes marka database qaar waxaa jira oo numberka usoo dhigaya sida word camal usoo dhigaya. so marka kuwaasna waa baro doonaa insha allah sida number loogu soo celi lahaa. okay, that's very muhiim. so marka waxaa jiro waxa loo yaqaano true and false waxa loo yaqaano. so marka excel haddaad true ku qortid, so logical test u yaqaana amba true and false waay. so marka truega alignmentgiisa dhexda ayuu ka dhigaa, waaweyn ayuu ka dhigayaa. false haddaa qortidna dhexda ayuu geenayaa, waaweyn uu ka dhigayaa. insha allahu taala waxaana waan baro doonaa. hoos haddaa firisid meeshan waxaa ku yaala sheet ayaa ku yaala sheet. so marka one sheet waa hadda waxaan ku shaqaynayno. haddaan rabnaa another sheet, so pluskaasaan taabanaynaa. so another way aan usoo geli karnana way jirtaa. haddaa meeshaan aad fiirisid waxaa ku qoran insert sheet. meeshaasna waa kasoo geli kartaa oo ka badi kartaa. so marka sheetska markaa rabtid inaad magacyadooda kala bartid, inaad magac u bixisid markaa rabtid sheetka, oo because of hadda sheet 1 ayaa ku qoran. haddaa rabtid inaad magaca ka bedeshid, double click ayaa siinaysaa, magaca rabtida ku qoraysaa, copy sheet, enter ayaa dhehaysaa. okay, sheetkii magacii wuu qaatay magaca cusub, ma fahmino. so marka haddaa u baahan tahay sheetska inaad isku macnaha move aad ku samaysid oo sheetkan aad kasoo hormarsid sheetka ayaa qabanaysaa oo socodsiinaysaa, isaga ayaa hormaray. markalaa soo qabanaysaa dhexdaana kusii daynaysaa. so caadi ayuu u soconayaa. so marka move u samay kartaa. so marka more than one sheet waxaa loo yaqaanaa maxaa la dhahay workbook ayuu noqonayaa. so marka intaasi waa qaybta koowaad hordhaca. insha allahu tacaala qayb labaad ayaan sameyn doonaa oo u hadli doono formatkan, ma fahmino, iyo waxyaalo yaryar. inta kale waxay noqonaysaa waxyaalaha gudaha ku baran doona haddii ilaahay dhaho. billahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah. haddii incase aad u baahan tahay wax common inaad siisid amba ay la soo xiriirtid, waxay igala soo xiriiri kartaa emailkayga oo ah cantar112@hotmail.com. so waa ku mahadsan tahay dhegeysigaaga. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.